marka koowaad waxaan rabaa shirkan muhiimadda uu leeyahay inaan runtii diiradda si toosa u saarno. Shirkan maadaama lagu magacaabay inuu yahay shir amni, waxaan uga hadli doonaa amniga xaggee baan ka bilownay, xaggee maraynaa, xaggee baan joognaa. Intaana u gudbin, waxaan rabaa marka inaan salaan u soo gudbiyo dhammaan dadka halkan isugu yimid, bulshada qaybaheeda kala duwan, oo uu hoggaaminahayo shir guddoona noo yahay noo fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Hiir Shabeelle, oo halkan uu noo fadhiyo guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte, Ilaahay khayra siiyo, oo ah nin aan aad u wada jecelahay xildhibaanada heer federaal, wasiiro iyo xildhibaano heer state. Bulshada xoogga bulshadu waa dhallinyar ee guddoomiyaha dhallinyarada ah iyo ragga dhallinyarada ah oo meeshaan wada fadhiya, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka oo hawshaanu maalintii ay bilaabatay ilaa maanta garabka iyagana taagan difaacana ku jira, dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Shirkan qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa is-xog wareysi. Xog wareysi soomaali baa tiraahda, laakiin ree Hiiraan waxaan ka bartay xod wareysi. Kow, qodobka koowaad waa xod wareysi weeye. Qodobka labaad waa dib u habaynta dagaalkii aan ku jirnay. Maxaa naga khaldamay? Sida u sheegeen mas-uuliyiintu, Cali Jeyte u sheegay iyo guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkuba, maxaa noo hagaagay, xaggee maraynaa, maxaa noo dhiman? Qodobkaas waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waa isla qayb ka mid ah laba ciidan baa socotay oo dagaalka ku wada jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga runta ah. Waan u bixinay ciidanka dib xoreynta loo baxshay, ama macawisleyna waa lagu naanaysaa. Ciidankaas laftigiisu wuxuu u baahan yahay, sida xooggu ugu baahan yahay dib habayn, sida dagaalku dib habayn ugu baahan yahay, ayagana waa ajenda loo qoran oo ah in tiradii bay ka bateen hadda. Tusaale, markii ugu horreysay qayladhaan bay ku yimaadeen, inaan ayagana dib habayn iyo qorsheyn ku samayno oo aagaga u kala jahayno, qolow cid walba iyo ciidan walba aagga uu ku habboon yahay inaan u kala qorshayno. Qodobka saddexaad oo shirku ka koobnaan doono waxa weeye shirka muhiimaddiisa sidii caalamka loogu gaarsiin lahaa. Macnaha, meeshaan dagaalka ay ku jirto iyo culayska ku haya sidii si dhab ah loola qaybsan lahaa bulshada Soomaaliyeed oo loogu gudbin lahaa, loo gaarsiin lahaa. Macnaheedu muxuu yahay? Dagaalku maalin walbaa lagu jiraa, shalay baa lagu jiray, daraad baa lagu jiraa, maantaa lagu jiraa, intaa dhiig iyo dhiigbax iyo cunno iyo kharaj baa socda. Ummadda Soomaaliyeed maxaan uga baahannahay u gudubsanaa? Maxaan dowladda ugu baahannahay? Maxaan hay-adaha caalamiga u baahannahay, uga baahannahay? Ayadana shirkan arrimaha looga hadli doonay ka mid tahay. Waa shir furan, qodobo kalaa lagu siyaadin karaa. Insha allahu warmurtiyeedkaad ka heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, isagoo dhammaystiran. Laakiin maanta waxaa farxad noo ah oo guul noo ah wixii aanu hawl soo marray inaan maanta joogno. Reer Maxaaseedna guddoomiyaha degmada iyo odayaasha dhaqanka Reer Maxaaseed si gaar ahaan ugu mahadcelinaynaa martiqaadka ay martigeliyeen. Ayagana taariikh bay u tahay shirkan inay martigeliyeen. Laakiin shirkanu waa noo soconaya inta dagaalku socdo. Buule Barduu ka dhici doonaa, Beledweynuu ka dhicin, wuxuu ka dhicin meelaha Mataban buu ka dhicin, degmooyinka iyo tuulooyinku ka dhici doonaa ay Hiiraan ka kooban tahay. Waa shir noo socon doona mar walbo aan tallaabo qaadno, aan isku saxayno meeshaan marayno iyo meeshaan u socono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.